السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبي ورانسا صاحب ايال ميل كستو دوني دي كاشفتان بالكسر وادا عاوي عياره واركي قدن بيبا مسوق عدد دونا صحاب تاي عاوي عياره وهم بسوق عدد دونا واركي قدن بي شاملي قيو صولابان ايا عياره وين اشتلقو هايو برشلو ويكا يابيني سا كور عيار تي شاملي قو هم حالك داوان ايا بهدان ودوكو جوغين ودوكو متجوغو لي وهم سوق عدد دونا ايو رونالدو استيل ولي او وحكرين ايا واكو يحل عيارات كان قولالياش وفي عن ايورو waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa ibrahimovic imisa ayuu ciyaaru ka maqnaanaya iyo akhbaarad kale oo dhigi doonaa saaxiib umada nagu tiro sirabka noo saara jaraga sidoo kale waqti kasta saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamal daariga sugan daraamishin waxa qaadanaya shirkadda go'turkan isari hadaba ardayda doonaysa waxbarashada wadanka turkigu waa telefoonada ugu oo waalidin cimamadaya asxaabta ayuu wanaagsan marna leeyahay markaas dunida ka jirtaa roob balcaw iyo ciyaari baan wax ka sirinayo warar badan oo ciyaaruhu ayaa inoo socdo qayb ay ka noqon doonaan caawa champions league yani habeen dambe la ciyaari doona iyo kulmada isha lagu hayo wax ka sii doono laakiin intan barnaamijka ugu gudagal waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibkay king ck oo nin cumad ku tuuro horuntii waxa weeyaan saaxiib cimamadaadu ma haysto runtiyo waana kaa gudoomay abaalmarintii ma taqaana maalin dhaweyd aad ugu cimaamaday waan kaa gudoomay saaxiib waxa weeyaan runtii aniga oo jilbooloyaal baan nahayo waana waayay markii ugu dambeysay waad wax kalaysay laakiin still waxa weeyaan kulankeenu mar kale ayaan ka dhiga doonaayo waa isku soo tooshaysa doonaa runtii saaxiib cimamadaadu ma haysan karo waana kaa gudoomay abaalmarintii xafladii weyneed maalin dhaweyd ee sagootintaan ahayd runtii aad baan waxa weeyaan kugu mahadcelinayaa haddaan isboortigii nahay cimamadaadu ma haysan karno reer isboortaan nahay cimamadaadu ma haysan karno waxaa tahay nin nala kamal daariina waa tahay kabaha kalena gashtana waa tahay kulli kab kasta gashanayna waa tahay runtii waxa weeyaan waaqdan isboortigu nahay waxa weeyaan nin tiimkeeni baad ka mid tahayo waxa weeyaan hadday ahaan lahayn ciyaarihii hadday ahaan daawashadoodii iyo ku dhex jirkoodii iyo ka hadalkoodii iyo weliba xiis uyoolidoodii iyo hadday ahaan lahayn iyo ku ciyaarkiiba inta waad leedahay marka waxa weeyaan waa ka saaxiibkay habeenkii ugu dambeeyay xafladii uu muqdisho ku qabtay kama dambeystahay ee uu ku sii baxayay oo waddankii kaga tagay maalmo koobnaa uu joogayaa oo qurux badnaa runtii waxa weeyaan waa ka xafladiyo odag ma taqaanaa abaalmarinta ugu talagalayo bal isagana isad idin dhaafaya saa ogtihiin ba ciyaara ciyaarna ciyaarta ciyaarna waxay u dhexaysay youtuberada iyo wariyaasha na waxaa jiro haddii qurbaha ay ahaan lahayd markaan seexanayno iyo markaan soo kaceynaba aan dhegaysano markii ciyaaraha imaado ninkii aan isbalansanay ee maxamed qadar ahaa ciyaartu waxaa ku dhammaatay bareejo oo weli waa lisaayaa maadaama aniga kambiga hore aan dhaawacmay ninka anoo weliba dhaawaca waxaa la ciyaaray kismaayo goolka jubbaland goolka jubbaland waan isu idin yahay waa arkaysa boortieriga dhinacaan ka siiyey weliba boortieriga qaranka jubbaland waa ninka dhinac ka dhigay ma lagu kala baxaa ciyaarta isku celisay leedahay maxamed qadar waa nin dadaal badan run ahaantii waa nin abdayd ah aniga youtuber waxaa u aqaanaa qofka abdaydka ah nod isbuuci hal nod bishii laba mar qofkaasoo kalo youtuber ma dhihi karo waa qof iska jecel xami ahaan u jecel laakiin qofka youtuberka rasmiga lagu tilmaami karo waa qofka abdaydka ah aan isbuuci la weynaynin maalintii laba ilaa saddex soo daayay maxamed qadar wuxuu ka mid yahay qeybaha sportiska qofka naga haqabtiray ee nala socodsiiya haddii ee life ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd inuu videoyo na soo geliyo weliba wuxuu leeyahay erayo ku gaar ah oo lagu wada yaqaano aan ooye albaabka ii xira oo kale iyo kabtaan uma gasho iyo cimaamad ku tur maxamed qadar waxaa ugu guulaystay best journalist of the year hambali ayaan leeyahay waxaan halkan cudurdaar ugu soo jeedinayaa in cudurdaar uu noo soo diray cudurdaarkaas oo aan usoo dhaweyn oon aan leenahay waxaa ku keeni doonaa ninka goolka ah kala hormartay ee xarasku ku haya hambalyadan aniga ayaan ugu geyn doonaa goobtiisa hadduu ilaahay raadi ka noqdo hadiyadan marka si kay cumadaada ma haysa saaxiib bal waa yahayo caawa iyo ciyaarihii baan eegi doonaa runtii waxa weeyaan waa intaas waa iska yaro xoogaa yaro waxa weeyaan odaga cumadda lagu tuuray bay ahayd cumad ku tuur yar bay ahayd oo saaxiibkay cumadda igu tuuray bay ahayd anigu dhiis saaxiibaan saaxiibkay cumaddiisu ma haysan karo waxa weeyaan garabka iyo ma saarna cimamadaada waxa weeyaan waana dhiirigelinaysaa iyo isboortigu waan soo wadaynaa saaxiib waxa weeyaan dadku dibadda jooga waan cimada kusoo tuurayna iyo maqaarka waana lagu imaanaya inshaallah bal waa yahay caawa iyo ciyaarihii waxyaabaha waaweyn ee kubadda cagtu
كله يشمليكي بس والله أنا يوم رنتي هبين دبوا ولا تشرسي يعني يوم رنس بيلع ياري دوتا رجلس أيام تمدح ودكسر وحويان عياره وقطر بيوهين رنس بيلع ياري هبين بس كرمات كتور ويان وحل يروى إسكا صدق سجلك هبين يمو صدق إنه عيار تيم سوبر دوتا رنتي وحويان عياره كله شروا هبين برشلونة كله كيف بيلع ياري دوتا يوفنتوس كره فرانكو فريس بيلع ياري دوتا oo bay manchester united oo kale waxay la ciyaareen ta istanbul basaqar dibba ba ayaa markaa idii sugaya ya istanbul basaqar oo tuqiyaan markii warbarada ka dhacday man united oo warbarada u cayshta nin halaas west brom ka maraayo ilaahay xaalkiisa mid kale ya warmaydu kurkurar man united oo raal noqda aanu ma haysan karayaan mid kale paris iyo arbi iyo way ciyaarayaan waa ciyaar habeen dambe jeer jamligu hadan ku sixig waa la ciyaaraya europe league yaa la ciyaaraya isbuucada wareeradii soo laabanaya chelsea iyo waxa ugu weynaan doonta tottenham kadib jamligu waa la ciyaaraya kamal daar uu saaxiib shaqada xadba tanaan doonaayo wax wala ma jiri doonaan ilaa iyo maaso caawa marka wararku aada jamligu barcelona ayaa wariyaab la soo saartay waxa la yiri messi ma noo ciyaarayo hay maxaa dhacay anuu waa yaabayo meel xagga messi oo ciyaarin habeen dambe jamligu waa barcelona oo doonka si maqayay rayanta miska xaaladdu xaalkii ilaahay og yahay adigu si ciyaari maxaa laga daawanaya marka barcelona iyo adanta adigu ciyaaraayo ee galab galab iska heedeen iyadoo adigiba ka maqayay meedda magambar ma walaan baa ciyaar taaye ya hunti lina messi faranga di jo ayaa laga saaray liiska weyn damu ciyaaray barco ciyaar jamiga waa laga saaray deenay makay covid 19 ma ku dhacay maya haye jo covid 19 ku dhacay maxay taa adigu seelo waxad gudbi kara oo adigu la ma ciyaari karna anaga hay ma dhaawacmay maya odag waa la siinay kuma wuxuu yiri odag waa nasiisanaya odag waa daalin moogtahay had malaaga cad la ciyaareysin ama usuur la ciyaareysin meesay wadatiin wala nasiyaad ugu hawayaan intaknaad ku filan taabar rabaa inaad ilmaha yarka idinku filan kartid la rabaa laakiin garnada meesay wadatiin maxay odag waa daalay madaxa xaruray odagu ilmoolo uu noqday madaxa madaxa ka keenteen marka odag wax wayaan uu nasanaya bal isagii faranka joono ma ciyaarayaan ciyaaraha waxay ino caawa ka mid ah top scorer ka yurub ugu weyn xilli ciyaareedkan baan eegaynaayo Roberto Lewandowski ayaa haniga hadda ugu goolasha badan shan toreel weyn qaarada Yurub dhanka horyaalada 11 gool ayuu haystaa waa ninka naga yaabsanaya runtii Ballon d'Or waa ku dhacay maalintii wax Ballon d'Or oo guraha ku haystaa laakiin dabeys tii baa lagu siinay sanadkan lagu xumadayo FIFA ayaa bixin doonta Abaalmarin tii xidiga sanadka dunidu hadaan Ballon d'Or kala bixin Lewin baa ku sii xigo ninka labaad ka mid Lewin 10 gool buu haystaa Erling Haaland 10 buu haystaa Ibrahimovic toban buu haystaa wayna waa son sagaal buu haystaa kaleen baabe sagaal buu haystaa warag ugu goolasho dad yurub oo dhan yaa wayan kuwa ka horyaalada yurub u dhan wayan shan horyaal londos kibaan hoggaaminayay 11 kuwa baana 10 ku xiga ronaldo na waa kaayo lama joojiyo isin asagu waa nin qatar badan oo waxa uu dhaliyay 36 gool 36 ciyaar uu ciyaaray 2020 ku i weydiin sunu su jiraa wuxuu jiraa 35 sano nin caadi ma ahayn kan imaamadiisu waa nin la haysan karo wayan صدر إليح قول أيو دليه صدر إليح عيار أو عياري سند الله بكون إلا باتنكا وانين أن لو دواكرين صدر إشان جير نماذا وخصي يرانا يا أضغا عاوي عيارها سيدوك الوحا كمي دا عاوة باب قوارد يالو وحا لشيكي إنو كوحدا صدر سيو كوحدي مرضا عي نقطي كوحدي من استعمد مالها قلب قلب عي نقطي وكتالا لرورا مالها مدح دكسي ميال ماشي هم قول هوريا لأو مقدام قوة إنو قلي كان سند كان مرقا ستي أو فرنين جرد قولاش تاك قولاش يالغا يستاوى أيانتا أمر روا يساعدين قوارديل وحيو الله يهي وانا نقو هالله يدسو ومرقا أدو باصل عكسوه قيل لها وحي عاور كوليقين قوارديل وحيو تارجت كارجت تاي جا قلش وانا تارجت كيسا نمبر ون او سوق خدونا يو حتى كهر ماسي إي هاريكين ماسي ولا حرية ما سيتي هاركين ولا حرية لكن نيكا استون فيليانكو ايا نمبر وان وهبال قولا يهي نيكا غوارديالا وادو دو دونيا كور ميسي يكين نيكا وادو دونيا مدى كلا استون فيلو حيلا لكن نيكا كروح خير بقول بلين كما يبيني نبي لين مدى بركا باب غوارديالا وفروا انو سريحة جا جرانيش غعان تقصوري اما جنوري ام حلالاتك سوء ادن ايو دوري يايو كيف ان دبرون بان اقوب باقي معانا كيسا ان نيكا استون فيليانكو كوحدو سوغليو الا نيكا قرلي سولي سو دبرويو قبا ومالو دينو تقانا ciyaaraha koor aan waxaan daawad ugu qab ciyaareedka dibrunia ee ku tiimaan daawada markii Kevin ba wuxuu dhahay warriga xulmad ku turwaya hal la soo qabto marka Guardiol waxa la leeyahay ninkii Grealish ah ayuu aad u doonaynaa mid kale meelad ayaan Man City marka ayaanta way ka taala waa sababtu tababar uu suuqa galay waxay tahay Man City waxay xaalkeed wuxuu ka noqday tahay Man City maalinka si ka qayb toos joogto maxay tahay xil ciyaareedka waa markii shanaad Man City ay joogto qaybta dhex horyaalka ismaa horyaalka filan marka shimeel kuwa horyaal ay qaadan isdhaha wali waa arteen mid xadeeg badan walaa badi xal imid hebelo kan balu karo maqayn maxaan ku soo qaadan taqaana isku kab ayaa tii waa tartanta ha waxa la ri niko wax kaleentiisa niko farxadiisa niko jibkiisa waa dawladu way jibkiidi marka siyaas daraadid man city way ka taala ayaantan hadaba manchester united ayaa ka fiican man city
goorma ayaa kugu dambeysay Man United oo kaalin sare joogto Manchester ay hoosayso ayaa taa war u dhicin ya Man City ba magaalada Manchester uu ku haystay laakiin ayaantan waan la arkin Man City oo hoosaysa Man United ay ka dib casareyso waan la arkin Man United inay ka dib casareyso ka kaalin sareysa Man City waa markii ugu horeysay Premier League ya tan iyo markii ugu horeysay 1800 maalmood ka hor ya hatta ma noqoto tan joogta ay ka sii hooseeyaan Man City marka 1800 maalmood ka hor ugu dambeysay oo United inay ka sareeyso City wasaa todo soo galayo mid kale Milan xaalkeedu waxa la yiraahdaa Ibrahimovic inay way doonaan laga yaaba ugu yaraan 10 maalmood inay ugu way doonaan baa laga malaynayaa ninka saas ay waayelku waxa uu dhaawacmay hadana waa ninka 10 gol xiraad kan dhaliyay ninka saas waayelku ah ya ilmaha wuu fiican Usman Dembele wuu fiican Usman wuu dhaawacmay waxa saddex bilood loo soo qoraa isha bilood loo soo qoraa maqnaan Ibrahimovic ma yahay haduu soo maaduu kulan badan maqnaan leeyahay Ibrahimovic saddex kulan isoo maqnaan fisikal uu leeyahay waa nin rago weyn ilmaha yaa waxaan shaqo mar rabaan yaqay rag waa tagay yaqay ya Ibrahimovic haddii waxa uu leeyahay ugu yaraan 10 isbuuc inuu 10 maalmood inuu garoon maahan laga yaaba taasoo ka dhigan ugu yaraan 3 ciyaar oo minasi ka siga laga yaaba waa kulanka Sampdoria waa ku filantii Sampdoria maxay tahay milanay kulanka Barna war waa ku filantii Barna hata Genoa war waa ku filantii midka ka hat ya wa Sampdoria Barna Genoa isu soo waxa ku filantii inuu ugu yaraan 10 maalmood maqnaada laga yaaba oo ka dhigan ugu yaraan 3 ilaa 4 ciyaar oo maqnaada laga yaaba markii Ibrahimovic haddu dhaam hata waa nin jirkiisa celinayo wax badan maqnaanayo adigu wax weeyaan waa ninkii wado xal waa naga yaabsaday adigu Zlatan wuxuu mina ka dhigay hoggaanka inay seera sanka wax badan iska haystaan buu ka dhigayo Milan markay saan hoggaanku seera u hayso oo Milan 8 ciyaar ugu horeeya Serie A ay hesho 20 dhibcood sida haddii kale horyaaqii ay qaadi jiray sidan oo kale waxay dhacday 2-3 sidan oo kale ay Milan 20 dhibcood ay ka heshay 8 ciyaar ugu horeeyay horyaaqii bayna qaadeen haddana malaha sidii u socdaano Ibra tani ma ku isminay yimaaday 30 ciyaar buu ciyaaray 20 buu dhaliyay 6 buu caawiyay waa ninka hoggaaminaya goolinta Serie A Milan hoggaaminaya shaqo dhigayo mid kale shaqo ayaa diidba leeyahay inuu qayb ka noqdo heshiis dhaafsiga labada ciyaartoy ee Shaka iyo Eriksson inta waxay sheegtay January iyo Boyabiran si aan u yado ka wariya maanta waxaan arkay director Inter Marka hadlay wuxuu yiri January ninka uu baxaya marka Inter iyo waxa doonaysa United iyo Arsenal baa doonaysa marka Arsenal waxay islahayd war armaad kuwaas gacanta u gelisaan Shaka idinkuna qaadatan Eriksson laakiin Shaki baa diiday leeyahay inuu Inter aado mid kale ma yeelay bas khir bay la ciyaarin dahabeen dambo waxa la leeyahay Pogba ayaa ku soo laaban doona safka waad ee kooxda Man United adigu bariyahan gufurta ku xasan waa la kurkurayaayo Pogba keed loo maray United ka yahay ayaantana bas khir markay la ciyaarayaan Pogba Rash iyo Billy ba soo laaban doona ya waxa ay ku ciyaari karaan Martial Fernandes Baro Rashford Greenwood Tomine Pogba iyo Telles Maguire Tosebo wal Bisaka iyo Digay ugu dambeeyay caawi ciyaara Benzema waxa la leeyahay wali kaliya ayuu tababaranayaayo mana ciyaari doona ciyaarta Inter Milan ee toddobaadka Champions League wuu seegayaa waliba Ramos ayaa isagu maqnaanaya Benzema ba maqnaanaya xataa Benzema wuxuu seegay ciyaartii Villarreal buu seegay haddana ciyaar Champions League Inter Milan ciyaari doono runtii nin weyn ba ka maqnaanaya Real Madrid oo wax weeyaan ya ninkii xoog weyn Lukaku oo Ramos loo heynin ar Lukaku dad waa saacsanahay ilaahay ima tuso fariin soo dusha ku wata ar waxa la wata waa ke war fariinkii dusha ku qaatay ba leeyahay malaha Ramos ilaahay baan ku gargaar inuu ciyaar ciyaarta maqnaato Lukaku wax loo risaay kara malaha war waxaanu tareenka ku jiray muxuu leeyahay sabab ciyaari waa dhagaytay inaad gali